Curtida Manta. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhawaada barnaamijkeenii maahmaahda iyo sheekadeeda. Barnaamijkeena waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenii saddexaad ama kulankeenii saddexaad ayaan ku soo qaadanaynaa. Waxaan maanta ku soo qaadan doonaa maahmaahda oranaysa hadal ninna si u yiri, ninna si u qaaday. Waxa kaloo la yiraahdaa hadal waa margiyo kale oo hadba meel u jiidma. Margigu waa seed, inta badan geela ayaa laga helaa, marka kolba meel u jiidma. Haddaad isku soo dhaweysana wuu isku soo dhawa, haddii aad jiidana wuu jiidmaya, ama meel loo duwi karo kulli. Marka murtidan macnaha guud baan sheegi doonaa murtida, haddana sheeko ay leedahayna waan sheegi doonaa. Waxay leedahay marka hadal nin si uu yiri, nina si uu qaaday. Waxaa laga yaabaa hadal si adigu aad u waddo wanaag, aad u waddo qof kale qoonsimaadba inuu u qaato, oo qalooc u qaato inaad si kale u jeedood u duur xulayso inuu u qaato. Waxaa laga yaabaa hadal adigu guubaabo kaa ah, ood qof ku guubaabinaysa. Maxaa yeelay qofka marka la guubaabinayo waa la caayaa, waa la canaantaa, waa la dhaliilaa. Hadal adigu sidaa kaa ah ayaa waxaa laga yaabaa inuu markaa qofkii uu ka xumaadaba, qofkii uu ka xumaado oo dagaalba markaa inuu kula gacanka hadal uu kula galaba ay u dhowaato. Maxaa yeelay waanada waxaa la yiraahdaa qofka diraca ana waa u ammaan, qofka doqonkana waa u cay. Waxa kaloo laga yaabay Soomaalida hadal nin si u yiri nina si u qaaday ay ahaan jirtay Soomaalida berigi hore. Qoraal may lahaan jirin, farta qoraal waraaqo la isku qoro may aqoon jirin. Oo waxaana la oran jiray bulshadii hadalka iyo bulshadii gabayga ayaynu ahayn, iyo suugaanta. Waxaa laga yaabi jiray markaa hadal qofka aada u dhiibaysana aadan doonayn inuu ogaado inaad markaa halxiraala ahaan, hadduu tix yahay iyo hadduu tiraab yahayba, inaad halxiraala ahaan qofkii ugu dhiibto ayaa suurtageli jirtay. Oo qofka kale meesha tegay ee aad u geynayaa inuu isagana furaha uu garanayo un, laakiin qofkan kale uusan garanayn. Ayadana waa la oran jiray hadal nin si uu yiri nina si u qaaday. Marka sidaa darteed baa iyadu sideedaba waxa loo baahan yahay. Qofkii hadalka yiri baa hadalka fasiri kara. Inaadan adigu si khalada u qaadanay qofka hadalka yiri, inaad hadalkii uu yiri sida isagu u jeedo aad u raacdo. Hadduu xumaan u jeedana xumaanta deebuubu u jeeday waad u raaci. Laakiin hadduu wanaag u jeeday qofka, inaadan xumaan u leexin hadalkii. Hadda xilligan dambe aad bay arrintaa markaa u badan tahay, oo hadallo badan oo si loo yiri ayaa siyaabo kale loo qaatay, oo waxa weeyaan dadkii, waxa weeyaan maan dad weeye oo maan dad maskax dadna, waxa weeye waa mudacyo afkood horaa loo yiri. Waxaan marka soo qaadanayaa hadal si uu yiri, nin si uu yiri, nina si uu qaaday, qof si uu yiri, qofna si uu qaadayna waa la oran karaaye. Sheekaan soo qaadanayaa beri baa waxa la yiri, qoys baa meel ku noolaa. Qoyska meel ku noolaa xuulaley bay ahaayeen. Odayga qoyska madaxda uu ahaabaa markaa in badan wuxuu sheekooyin ilaa meeluu tegtegi jiray ku maqlay inay wanaagsan tahay caruurta in la baro cilmiga barashadii. Cilmiga in la baro caruurta inuu wanaagsan yahay ayuu aad iyo aad yaa loogu celceliyo, loogu sheegay. Marka wuxuu goostay caruurta uu haysta way badnaayeen, inuu mid ka mida markaa cilmiga baro ayuu goostay.
marka cilmigi meesha maba oolin lagama baran jiray meelo fog fog ba marka hore loo muraadi jiray oo marka loo xireysan jiray oo loo aadi jiray cilmiga markaas marka intu diyaariyo sahaydiisi iyo wiilkii u diyaariyo waaniyay ayuu yiri xoolahan iyo waxan adigu anaga haynayne adigu cilmi noo soo baro cilmiga diinta ayaan ugu horeyn jirtay cilmiga la barto marka magaalo ka fog oo culimo badan ay joogto xir badan ay joogto ayuu wiilkii markaa yuu u socdaalay oo wuxuu u doontay markaa cilmi buu u doontay marka markuu halkaa markaa muddo uu joogay ayay noloshii ku adkaatay maxaa yeelay cilmiga waxa lagu bartaa waxa weeyaan waa dhaqaale cilmiga waxa aada iyo aada qofka uga caawiya barashadiisa waa dhaqaale waa noloshii inuu haysto wuxuu cuno iyo meel uu seexdo markaasaa cilmi la bartaa laakiin haddii cilmi intaa uu waayo cilmiga barashadiisa way adkaanaysa marka wiilkii baa noloshu ku adkaatay taladii aabbihii ee ahayd war cilmi soo baro oo annaga hawshan haynayna ha ku soo noqonin adoon cilmi oqoonna ha noo soo noqonin ahaydana iyadana waxaa weeyaan uu kan uu burin waayey marka wuxuu goostay inuu aabbihii fariin usoo diro isagoo xishoonaya ilaa warqad la qoran male telefoon la soo dira male waxba male nima safareey oo kasoo socday meeshii magaaladii wiilka uu joogo odaygii magaaladiisa usoo socday ayuu wuxuu damcay marka inuu fariin ugu soo dhiibo aabbihii uu xaalkiisa uga warramayo wuxuu yidhi marka safareydii wuxuu ku yidhi magaaladii baad u socotaana aabbahay haddaad aragtaan iigu salaama 14,000 qur-aanka cadadkiisa iigu salaama salaan kadib waxaad tidhaahdaan wiilkaagii uu wanaagsanaa uu caafimaad qabay cilmigii buu barashadiisii ku jiraa meel fiicanna way u maraysaayo cilmigii buu si fiican u baranaya laakiin aabbahay waxaad u sheegtaan ood ku tidhaahdaan 5 salaadood aabbow wayse qur-aan ku tukadaa 5 salaadood wayse keliya ayaan ku tukadaa marka nimankii waa yahay bay dhaheen ahlan wasahlan waxay dhaheen waa nin wanaagsan baaba tahay 5 salaadoodba haddayn weysada kaa jabin ood weyso markaa keliya aad ku tukato iyo hoosta iska yidhaahdeen nin wanaagsan oo ducaysan baa tahay annagu ilmaheen intaaba waa ka weyneye ahlan wasahlan waan geynaynaa fariintaada waan geynaynaa aabbaha halkii bay markaa ay ka soo tageen marka nimanka bal eeg waa hadal nin si u yiri nina si u qaaday wiilku siduu u wado iyo sida iyagoo u qaateen waa kala laba markay odayga u yimaadeen bay markaa yidhi ilaa wiil baa kaga maqan meesha wixii safare meesha ka yimaada oo u wareystaa xaalkiise markay u yimaadeen buu war iyaga warramay wiilkaygi waxay yidhaha wiilkaagii u wanaagsanaa cilmiga si wanaagsan buu u baranayay kitaabo badan iyo waxbuu watay markaan inagu arkaynayba marka laakiin fariin buu noo soo kaa faray fariintuu noo soo kaa faray waxa weeyaan wuxuu yidhi 5 salaadoodba aabo weyse qur-aan ku tukadaa ayuu yidhi marka fariintaasuu noo soo faray ee wiilkayga wiilkaagii marka sidaa u ogow odaygii marka gamas waran in caloosha laga geliyey baad moodaa wuu naxay mana dareensiin nimankii maxaa yeelay wuu fahmay wuu gartay fariinta wiilka maxaa yeelay sarbeeb bay ahayd waa hadal nin si u yiri nina si u qaaday eh sarbeebtii marka maxay ahayd 5-3 waqti qado iyo quraac iyo casho aabow hal mar baan wax cunaa nolosha aada iigu adag wiilka saas usoo faray odaygii markiiba wuxuu yidhi markaad noqonaysaan isoo mara wuxuu diyaariyey hilib geel oo la solay ayuu 3 cad oo saaf oo midkiiba intaa la egahayba u diyaariyey wuxuu u diyaariyey subag ayuu u diyaariyo ubba ugu shubay u buuxiyey joog ayuu ugu shubay oo markaa u buuxiyey markay soo mareen buu wuxuu yidhi wiilkayga alaabtan meesha ku xirxiran meel buu intuu ku wada xirxiray u geeyo u dhiiba waxaad ku tidhaahdaan reerkii waa wanaagsan yahay hooyadaa waa wanaagsantahay caruurta kale waa wanaagsanahay anigu waan wanaagsanahay waa fiicannahay ee laakiin ogow bishu waa 30 balliguna waa buuxaa waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi sidaa ku dhaha marka markaasuu markaa yay fariintii nimankii qaadeenoo intay dhexda sii socdeenoo sahaydoodii ka yara yaraatay ayay yidhaahdeen warbaxaa meeshan ku jiro odaygii uu idiin soo dhiibay hadday fureenba hilib solay ah iyo waxaa ku jira meesha subag sixina oo markaa wiilka loo soo dhiibay markaasi hilibkiina dhowr cad ka cuneen subagina xoogaa ka shubteen
markaasi wiilku u geeyay waxa ku yiri aabaha uu nabad qabay wuuna wanaagsanaa wuxuuna ku yiri bishu waa soddon balliguna waa buuxaa wiilki markaasuu qaatay alaabta hadduu eegay soddon ma ahe waa shan iyo labaatan balligii uu sheegay kalooradii waa buuxdaa uu yirina waa laga shubtay xoogaa meel buu intuu dhigtu usoo noqday wuxuu yidhi waad mahadsantihiin laakiin ammaanadii aabaha idiin soo dhiibay waxbaad ka dhiciseen waxbaad ka qaadateen markaasay afka kala qaadeen yidhaahdeen sideed ku ogaatay waxaan ku ogaaday buu yidhi aabahay bishu waa soddon balliguna waa buuxa markuu isoo yidhi soddon cad oo hilib ah iyo kaloorad subagoo buuxda ayaan kuu soo dhiibay buu ka waday markaasay nimankii afka kala qaadeen waxay yidhaahdeen ilaahay baan kugu dhaarinay naceeb astur hana sheegin ganacsi baan hadda meesha wadanaaye annagaa lacag ku siinayna eh naceeb asturoo ha u sheegin aabihii iyo dadkii kaleba ha u sheegin arrintaa isaginuu ka ballan qaaday wuxuu yidhi idinma sheegaye mar dambe laakiin yay dhicin ammaano lidii soo dhiibay inaad sidaa u dhicisaan wax ka qaadataan marka bal eeg hadda hadal nin si uu yidhi nina si u qaaday soomaalida beriga hore dhaqan bay lahayd qoraal ma jirin taleefon ma jirin laakiin maxaa jiray suugaan waxaa jiray maahmaahyo waxaa jiray gabayo waxaa jiray sheekooyin iyo dhacdooyin wada sarbeeba oo laba qof ay is-af garanayaan dadka kale u dhexeeyana aanay garanayn ayaa jiray oo waxyaabaha siraha iyo waxyaabaha la doonayay inaan la ogaanin laisugu gudbiya ayaa jirtay tii oo kale marka hodantinimadaasoo kale inaan ka faa'idaysano afki waa u baahan waxaa kaloo meeshan muhiimo raba in laga faa'idaysto ammaanada qofka marka ammaana loo dhiibo inuusan dhicin inuu khiyaamin inuusan markaa uu wax ka qaadanin oo sideedii iyadoo ah uu u geeyo meeshii uu ku simana aada iyo aad baa loogu baahan yahay inaynu dhaqanka maamahada iyo sheekada aan maanta kala baxno daawadayaal barnaamijkeeniina halkaa ha inoo joogo kurtida maanta